magacayga waxa waaye Qatar Mahmud Bilo, waxaan ahay musharax u taagan kursiga MCA-ga Mandera Township. Waxaan rabaa in aan ii sheego maanta aan codsigeyna aan meeshaan ka dirsado, walaalayaal, waa in aad i dooratiin oo kursigaas aad igu deeqdiin Mandera Township. Wax badan baan soo socday kursigaas. Waxaan rabaa walaalayaal in aad isiisiin inta aan u tagay iyo inta codkayga maqli doonta hadirtaan. Waxaan ahay gabadha kaliix oo kursigaas u ololeyneyso Mandera Township. Waxaan rabaa in aan isbeddel keeno, in aan reer township aabo wax badan bay soo noqotay, inaan hooyo u noqdaan rabaa. Walaalayaal, waxaan rabaa in aad igu caawisiin kursigaas labada gacmo, markastaba mid baa la barkadaa. Waxaan rabaa labada gacmood mid baa la barkadaa. Midda ragga waad soo barkateen oo waad aragteen, midda gabadha waa in aan rabaa inaad aad barkatiin ood igu fiirisiin, haddaanan inku xumaadana aad iga qaadiin. Marka walaalayaal, wax yar baa ka soo dhowo, wax yar baa ka dhiman. Muddo adii waxaa ka dhiman 19 tarikh 9. Waxaan rabaa in aad i caawisiin oo kursigaasayto aad igu deeqdiin, maadaama aan ahay gabadha kaligeed u taagan kursigaasayta, in aan isbeddel aan keeno iyo cadaalad iyo wada sinaan. Ugu dambeynta, waxaan rabaa in aad aad u soo baxdiin oo ku raadiin aad riddiin 9 tarikh 9 maalintay tahay. Nin kasta dunida dacaladeeda Kenya dhexdeeda inta joogto oo Mandera Township ay kuruhooda tahay, waa in ay soo baxaan Kenya meesha ugu dambeysa haday joogaan, ilaa iyo Somali border meesha ay joogaanba waa in aad codeysiin. Fadlan, sidaan hooyo township aan ku noqdo.